dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo waliba sidii loo xoojin lahaa. Sucaad Cabdicaziz Daare ayaa warkan faahfaahinaysa. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif oo booqasho ku jooga magaalada Qaahira ayaa kulan gaar ah la qaatay dhiggiisa dalka Masar Maxamed Safaan. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa safiirka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee jaamacadda Carabta Ilyaas Sheekh Cumar. Kulanka ayaa looga hadlay dhowr arrimood oo dan guud u ah siyaasadaha kor loogu qaadi karo iskaashiga Masar iyo Soomaaliya ee dhinacyada shaqada iyo horumarinta bulshada. Wasiir Cabdiwahaab Ugaas ayaa sheegay in uu ka helay dhiggiisa Masar ballanqaad la xiriira dhammaan dhinacyada ay taageerada uga baahan tahay Soomaaliya si dib loogu dhiso hay-adaha dowliga ah loona soo celiyo xasiloonida bulshada. Wasiir Cabdiwahaab Ugaas ayaa maalintii afraad ku sugan dalka Masar halka oo booqasho rasmi ah uu ku joogo isaga oo kaga qayb galay shirweynihii 47-aad ee shaqaalaha Carabta kaasoo lagu qabtay Qaahira oo martigeliyay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al-Sisi. Sucaad Cabdicaziz Daahir, Telefishinka Soomaali Cable, Muqdisho.